kelinkii hore ee maanta magaalada Buuhodle waxa ka dhacay shir balaadhan oo isugu yimaadeen isimada uqaasha culimada ganacsatada iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan magaalada Buuhodle shirkan ayaa wax garadka Buuhodle maanta waxay si buuxda ugu taageereen shirweynaha Khatumatu ee dhawaan la filayo inuu ka dhaco degmada Taleex waxaana shirkan maanta gudoominayay garad Cabdullaahi Garasoofe oo kamid ah isimada ugu waaweyn deegaanka Buuhodle ugu horreen halka waxaa ka hadlay Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws Ismaan Baxnaan Cabdille Xasan Ciise Wacayse waxaana kulanka gabagabadii soo xulay garaad Cabdullaahi Garasoofe waxaana uu garaad ku sheegay inuu soo dhaweynayo shirweynaha Khatumatu halkan shirkan aad arkaysaan waxaa fadhiya wax garadkii Buuhodle gobolka Cayn oo uu gudoominayo garaad Cabdullaahi Garasoofe uqaashii culimadii nin garboodkii dhammaan wax garadka gobolka Cayn baa fadhiya madashan aad arkaysaan shirkaas oo loogu talagalay in uu gobolka Cayn ku soo gudbiyo ra'yigiisa kaga aadan shirweynaha la waday ee beesha dhulbaxante shirkaas haddii la falanqeeyey waxa kaga aadan gobolka Cayn wax garadka gobolka Cayn wuxuu isla qaatay shirkii lagu qabtay London ee Khatumo One go-aankii ka soo baxay abaabulkii ka soo bilowday lagu soo diray qurbajoogta maraysay deegaanka beesha dhulbaxante go-aamadii ka soo baxay oo ahaa Khatumatu in lagu qabto gudaha dalka loona cilaamiyey Taleex in ay taageeraan oo qaataan waxaanu kale halkan ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay wax garadka gobolka Cayn in shirkaas cid kasta oo isku dayaysa inay waxyeelayso inay ka joogto ay ka dayso burburinta waxaa la isku raacay Khatumatu raggii waday in lagu taageero la isgarab taago shirkaasna uu noqdo shir ay ku tashato beeshu ay kaga tashato aayaheeda iyo danaheeda aakhira iyo adduunba waxaanu la taageeraynaa oo aanu ogolahay marka hore shirku oo aanu isla garanay haddaa uu nahay gobolka Cayn Buuhodle gobolka Cayn haddaa uu nahay inaanu shirku uu noqdo Taleex inuu noqdo meeshii ay qurbajoogtu soo gaartay inaanu inuu noqdo siyaasadeen ayan ku jirin dhulbaxantana waxaanu ka codsanaynaa sidaa aanu annagu u tashanay inay ku tashnaan shirkaa farxad iyo wanaag laga qaybgalo keentuun fareeya laga ilaaliyo waxaanu go'aansanay haddaanu nahay gobolka Cayn shirkaa raggii markii hore soo gabagaabiyey ee Khatumatu shawiis awal oo aakhir inuu daadheeyo iyo Khatumatu loogana dambeeyo wixii markaa leexdaha lala toosiyo anaga gabagabahaygu waa sidaa waxaanu leenahay qofkii Cayn u dhashay gobolka Cayn ninkii u dhashay nooc kastoo ha noqdo ha raaco dadkiisa ha soo raaco dadkiisa ha la midoobo hadalka anagu intaasaanu kaga baxaynaa isla gartay sida odayaashu ay sheegeen in la taageero shirkii Khatumatu wixii ka soo baxay waxaa la isla gartay in la taageero shirkii Khatumatu iyo dadku waxay isla gaadheen waxaa la isla gartay in la tago gogosha uu dhigay Garaasaleebaan Garaad Maxamed sidaasaa la isla gartay waxaanuna doonaynaa dadkii qurbajoogta shirka soo maamulay sidii ay ugu soo maamuleen sidii uga soo shaqeynayeen sida hawsha badan uga gashay inay sida uga shaqeeyaan ilaa shirkaas maartay la isugu yimaado gabagaboobo go-aama laga gaadho ayan ka caajisin wixii ka balfeenaya iska ilaaliyaan sidaasaanu dadka qurbajoogta u dardaarmaynaa dadka gudahana waxaan u dardaarmaynaa shirku waxa weeye kii aynu inagu iyadoon shirka Khatumatu la qaban aynu ku rawaaqnay in dalka gudihiisa lagu qabto shir kii weeye markii laynoo sheegayna waynu taageeray iminkana sidii oo kale aan ugu diyaar garowno gudahaan uga diyaar garowno dadka gudaha qof kastaaba doorku kaga beegayay
هكذا اسمه دور كذا بيجين هكذاتين وياش عاقرين تي وحجرت دور كذا بيجين هكذاتين تدوينا مارتي بلارم دور كذا بيجين هكذاتين هل يسوي ما ده هريلا لقى فريستو مارك لقى فريست هلا لقى تشرد بامدد كوحنفع يا إن شاء الله يا كسب بدوناي ومركي وجوه رئيسي وحجرت كده غنبوه اللي أيسب حدا وتساجران شروينها خاتمة تو يجا وحجرت كبوه اللي أنا يشجعن إن الشركة سي سوي نقول قبل دونان اللجوء ده إنه فين برشنت هذا كده تجمع التلاح على قبل كسول على الدكتور سمارة تشانل بوه